السلام عليكم أصحابتي الغالي، وأنا دين سلامي سلام غالي ما شاء الله أصحابتي إذا عن جعلهاي وتناول شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون أذن له كسو دوادا شانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله أصحابتي إذا ما انتو حاندين وضع فاشون يرو معان وهذا قروح بضن أصحابي ويدي هو الصدقاب كالوغو حرايو قعنته هوس فلاور كسدان ugu xireyna waa ku soo daray ما شاء الله asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaan idin leeyahay ku guuleysta mar walba daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waa fashion ahaan fuul ahaan waa isticmaali kartaa waa laba flower oo aad u qurux badan oo macal gacanta hoos wareega ku jiro ما شاء الله daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda haddii ugu cusub tahay subscribe ka ii saar gambaleelka saaro sa u ogaatid waxyaalaha kale aan soo gelin doono maasha allah asxaabteyda asxaabteyda joogtay mar walba oo garabkayga ahaydna sidoo kale waxaan leeyahay mar walba ku soo dhowaada daawasho wacan waaw maasha allah asxaabteyda joogtay garabkayga ahayd waxaan leeyahay mar walba garabkayga ahaada ila jooga maasha allah daawasho wacan waa ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo saad ii dhiirigelisaan maasha allah asxaabteyda ha iga ilaawin komentiga ha iga ilaawin sheerka maasha allah subscribe hadduu ku ahayn subscribe saaro gambaleelka saaro sa u ogaatid waxyaalaha qurquruxda badan aan soo gelin doono maasha allah asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waa kasa asxaabteyda falaawarka qaabka u bilowday iyo suu ku socdo dhimaystiro insha allah waa ka faa'iidi doontaa asxaabteyda haddaad maxalaay ugu cusub tahay hayga ilaawin haddaad ila joogtayna komatigii ma macaanay aad igu soo garab istaagteen aan haddana igu garab istaaga waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga mar walba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga waaw asxaabteyda mar walba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada sheerka laygta komatiga hayga ilaawin asxaabteyda waa ku mahadsantihiin waa kasa falaawarkii oo quruxdiisa uu bilowday daawasho wacan oo dhimaystiro insha allah waa ku mahadsantihiin asxaabteyda.